ugaaska gobolka awdal qaybo kamid ah ayaa Soomaaliland hor dhigay shuruudihi ugu adkaa kadib ergo loo diray oo wada hadal kala furtay saluuga uu qabo ee waqtigan haadirka ah wadanka dibadiisa u joog iyo mucaaradnimadiisa ku aadan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo imika talada wadanka haysa gobolka awdal ee galbeedka Soomaaliland ku yaala ayaa si weyn u tabanaya in Soomaaliland ay wax kaga maqan yihiin warbixinteenna waxaynu daboolka kaga rogeynaa saddex qodob oo ugaasku hor dhigay ergadii ay Soomaaliland u dirtay ugaas Cabdi Rashiid ugaas Doodi oo muddooyinkii ugu dambeeyay dabadmeerka ahaa Soomaaliland ayaa ergo loo diray taasi oo ka soo jeeda gobolka awdal ee uu isaguna ka soo jeedo ergadaasi oo wakiilka ahayd xukuumadda talada Soomaaliland haysa ee uu garwadeenka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka awdal ee waqtigan xaadirka ah taladu ay ka go'do ujeedka ergada loogu diray isaga oo sanado dhowr ah ka maqnaa Soomaaliland mucaarad dhaqwa ayaa waxa uu salka ku hayay in la awdo albaab kasta oo uu cadawga Soomaaliland waqtigan xaadirka ah ka soo weerari karo ugaaskan ayaa waxgaradka gobolka awdal ku metela xukuumadda Soomaaliland waxa ay go'aan ku gaareen in tabashadiisa xal degdeg ah laga gaaro taasi oo isu tanaasul iyo islaam xaarasho lagu dhameeyo sidii ay Soomaaliland ku soo caanamaashay 2-3 sanadood ee ugu dambeysay gobolkan galbeedka Soomaaliland ku yaala ayaa guux badan oo dhinaca saami qaybsiga ku aadani waqtigan xaadirka ah ka taagan yahay waxaana jira siyaasiyiin si weyn dabka ugu sii shidaya dhaqdhaqaaqa socda oo aan ahayn mid aad u buuran dadka reer awdal ayaana dhammaantood waxa ay ku qanacsan yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida jamhuuriyadda Soomaaliland ka hana qaaday ay horseedka u yihiin hase yeeshee waxaa jira xubno aan tiro badnayn kuwaasi oo ay u muuqdaan arrimo ka duwan kuwa ay arkaan badiba dadka reer awdal waxaana koob ka ah in saami qaybsiga Soomaaliland iyo gobolka awdal uu dheelisan yahay taasi oo aanay ka helin wixii ay xaq ugu lahaayeen xukuumadda Soomaaliland sida oo kalena waxa ku jirta mucaaradad xukuumadda iminka jirta iyo xubno si weyn ugu ololeynaya waxa isaguna qayb ka ah Axmed Ismaaciil Samatar oo doonaya in urur siyaasadeedkiisa hilaac uu ka mid noqdo saddexda xisbi ee Soomaaliland ka jira garaadka oo ay ergadiisi kafool kafool ah isku qaabileen is-afkaradna gaadhay ayaa waxa uu hor dhigay saddex qodob oo miisaan culus kana dhex guuxayay qaybo ka mid ah dadka reer awdal waxaana koob ka ahaa gobolka awdal ee uu ka soo jeedo iyo Soomaaliland in saami qaybsigu uu si weyn u dheelisan yahay taasi oo saami ay xaq u leeyihiin uu ka maqan yahay reer awdal lambar laba in Soomaaliland xisbi siyaasadeed ay ku leeyihiin reer awdal uu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee sharcigu ogol yahay shardiga kan oo suurtagalnimadiisu ay adag tahay marka la eego sida deegaanka dhexe ee Soomaaliland ay waqtigan xaadirka ah isu barbar ordayaan ururada badanna u leeyihiin ugaas Cabdi Rashiid ugaas Doodi ayaa ugu dambeyntii waxa uu shuruudihiisa ku soo gebagabeeyay in la fuliyo ballanqaadka iminka ay la gelayaan iyo sida oo kale ballanqaadyadii hore ee lala galay gobolka awdal waxgaradkiisa ergadii Soomaaliland ka socotay iyo isla gobolkaasina waxa ay ku aqbaleen dhammaantood si shuruud la'aan ah waxaana laga gaaray kulanka ergada nabadoonka ah iyo ugaas Cabdi Rashiid ugaas Doodi dhex maray guul iyo is-afkarad ugaaska ayaa la filayaa inuu Soomaaliland yimaado taasi oo si weyn loogu soo dhoweynayo magaalooyinka Hargeysa iyo Buurame ee galbeedka ku yaal warar aanay waxba ka jirin ayaa si weyn baraha bulshada loogu faafiyay kuwaasi waxaana si weyn u buunbuuninayay warbaahinta huwenta oo dan weyni ugu jirto burburka iyo kala tafaraaruqa Soomaaliland hase yeeshee warbaahinta xuquuqaal oo baaris iyo dabagal dheeraada samaysay ayaa ogaatay in dadka reer awdal ay ku faraxsan yihiin ka mid ahaanshaha Soomaaliland wax nabadgelyo darro ah oo gobolkaasi ka jiraana aanay jirin waxyaabihii lagu kala aragti duwanaana lagu dhameeyey islaam xaadasho iyo is-afkarad kuwaasi oo midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland dan weynay ugu jirto waqtigan xaadirka